انت ويني دارك يا اسكلي وسؤال داويني دارك يا اسكلي متى هي مدة دالي ودنتي سكات كاذي ودلكي سوى احتراية وبرنامج كي دلس وصومالي كيبل قطلق علي إنو كبوري وكونا دي رجليو دي بديسكا بلارن دلك صعودة وحانو لان هاي هدي آتهاي قفدة دالي ودنتي سكات كاذي ودلكي سوى احتراية قبط ويكفو فرنتاي لسو حرير برنامج كي كان دلس waxaan kala dawadeysha ku codsanayna hadii aad haysay sawirro iyo muqaalo qorax badan lala wanaag ana iloobin magacaaga iyo meesha aad muqaalkaas ka soo dirtay ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka waa dallis kala walbo jimcaha lixda maqribnimo uk time ama sideedda fiidnimo soomaaliyeed بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال ملبا دونك هاد كجوكتان عندك داون إسامبا كسر دو هذا تي في عالمي إسومالي كيبل وبرنامج كيني دلني صنع على بقلب والبوش مع حلي ذم كلا أنه هو ذي دين سومري جرني برنامج كانوا سيد تقنام بقى برنامج لغو بورنيو لغو ندير جلني إني دتكو دل كذا دستان أساق رعان أيام قلب والبوح كسوق هذا نا شخصي أنا سلنا هاي أساق الدلالي ودنتي سكات كذا ودل كيس وحترية aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galabta inuu barnaamijka naga qayb qaadan doono een mudane faarax osman oo ah gudoomiyaha guud ee jaaliyadda puntland diaspora een ama bdf ta loo yaqaan een faarax wuxuu dabcan wadanka kanada ayuu degan yahay wuxuuna halkan u yimid shir jaraa'id oo asagu noo taataaban doono een jaaliyadda bdf ama puntland diaspora forum noo jaaliyad waqti dheer jirtay wax badanna soo qabatay asaga ayaana noo faafayn doona faarax soo dhow asalaamu calaykum عليه السلام ورحمة الله وبركاته. أتبع رغوف رح سنة هنا وقت كذا قال يقال نسيسو إن عدي أنكو بلعبو إن أقويهن شقة عادية هيستي نال دكان كندا كنال ما حاكو كل فينا بنت لانيو إن ودن كي دب ونقطات هولهن في الوينتر كا عندكو بيجرين السحر صارت. أنا أبكر عوالي هرتوا كوم هذيني أذي إن سومالي كيبل تي في كان gaar ahaan barnaamij dallis oo barnaamij aad dadka qurbo joogto iyo kuwa gudaha jooga u xiiseeyaan aad moodeedna markasta inuu highlight gareeyo dadka doorka weyn ka qaata dib u galeelka qaranimada soomaaliyeed iyo dib u dhiska dalka soomaaliya intaba intaa haddaan taa kaga baxo waa run nin yaraan qurbo kasoo galay baan ahaa burburkii ka hor soo galay muddo dheerna joogay qurbo ha ahaatee anuu qurbaha jooga waxaan ahaa qof social worker oo u adeega waana ku faanaya u adeega bulshada Soomaaliyeed oo dalka aan ku noolahay Kanada gaar ahaan magaalada Ottawa caasimadda arintan waxa engaged iga dhiga ama involved iga dhiga waxay tahay kadib markaan arkay dalkeenii burburka oo burburay inaa cidina u maqneen ceelna u qodneen in Soomaalidu marka isku timaado guda iyo dibadba calaacal iyo cato iyo dhibaatada inaan sheegna ma hay cid oranay sawir maxaa xala inaysan jirin kamna qasho marka aan door biday inaan ka mid noqdo dadka contribution ka geysanaya dalkii in wax la taro ama ha noqoto peace building ama ha noqoto mataqaana human capital la dhisayo ama ha noqoto dalkii mashaariic dhinaca socialka waxbarashada caafimaadka arrimaha taasa igu kaliftay waxaan uga mahadinayaa BDRC ur la yiraahdo oo Puntland ku yaala oo 2008-kii nagu casumay Puntland annagoo qurbo joog badan ah isaga initiation-kii hore lahaa inuu dalka aan ku noqono kadibna fikirkii ama shirkii halkaas ahaa waxa ka dhashay ururkan Puntland Diaspora Forum oo hadafkiisu yahay in dadka qurbo joogta oo asal ahaan u dhashay ka dhashay ku dhashay Puntland ee deegaankaas bariga mataqaana waqooyi bari Soomaaliya ay qayb ka noqdaan tan kale dalku markuu burburay haddana nidaamkan federalism-ka la qaatay waxaad moodaa in qofku region-ka uu asal ahaan ka soo jeedo inay u fududahay inuu mashaariic ka qabto maxaa yeelay eheladaadii baa ku nool anaa hooyadii baa ku nool meesha aan ka hadlayo family ballaaran baa kiimaa 20 qof walaalana 10 kamid gudaha joogan 10 dibadda ku maqan marka waxtarkan wax taraya waa anoo gurigeegi iyo ehelkeegi iyo hooyaday iyo walaalahay anoo wax taray ilaa mid ilaa aha wax stranger hadii hostas laga soo yeeyo galeelo marka dhismaha aan ka sheekeyneyno
korkiiba imaanayna marka wixii oo ilaa wax walba foundation ba laga soo dhisa kor laga madhiso hoos ba laga soo dhisa marka gaaladana waxa tahay bottom top approach in hoos wax laga soo yagleelo ilaa kor la isugu yimaado marka qof walba deegaankii asal ahaan uu ka yimid ama uu haduu tago ka shaqeyn karo wax ka qaban karo haduu ku noqdo dib u dhiski Soomaaliya qayb ka mid ah aad iyo aad 2008 dii baa la aasaasay maxaa idin qabsomay waxaan wax xusuustaa mental health dhinaca maskaxda kale inaad wax ka qabateen oo training wax saas sameeyeen Puntland niyaha ururkan hadafkiisa horta dad badan baa ku wareera waxay ugu wareereen waxay tahay ururkan ma aha humanitarian isagu service delivery sameynaya taa markii aan ururka soo aasnay baa go'aan ku gaarnay inaannu sameyn sababtoo ah urur badan baa fieldka ku jira anagu waxay ahayd inaan facilitate gareyno oo isku xirno baahida gudaha jirta iyo dibadda ilaa adduunka demand and supply dadkii brain drain baa ku dhacay Soomaaliya dadkii wax yaqaanay dadkii lacagta haystay dadkii heekal dawladda wax ka yaqaanay mid caafimaad dhinaca social ka waxbarasho wax ka yaqaanay qurbe ku soo gurbeen dadkaas sidaan ugu dhiirigelinay inay dalkii ku noqdaan walaw xataa samar fasaxa yaro samarka xataa ha noqotee qof intuu noqdo wax un door ka soo qaato ee dhismaha dalka marka mashruuc badan oo facilitate gareen baa jirta mashruuc aswa ka mid ah mental healthiga maantana association mental somali mental health association la oween oo cagihiisa ku taagan weeye oo taqaadir Soomaaliyeed ee sacrifice u sameeyna Soomaaliya oo ku baahay conference goodu ugu dambeeyay hadda ay ku sameysteen Minnesota election is kibunta la markay jiray election observer responderney oo anigu aan ka mid ahaa ama hoggaaminayba oo xaqiijinay election ku inuu noqdo mid free and fair ah runtii moral aad wanaagsan iyo fikrado badan oo hadda election ka soo socda laga dhaxli karo best practices ki election ki buudilna ka dhacayna aan ku soo aragnay waxa kamida conference aan sameeyno oo annual conferences ah oo marba magaalo lagu qabto qurbaha kamid ah conferences oo looga dilnayay ama marba diirada lagu saarayo subject gooni ama theme gooni ah oo aan u aragno baahi jirta inay tahay waana conference aan ugu talagalnay wacyigelin ama awareness-ka ama mataqaana abaabulka dadka qurbaha jooga inay fahmaan baahida gudaha jooga si dadka isku xilqaamaan taasi marka waa mid saas ah waxaan kaloo ku faraxsanahay ururku inuu baahi oo jabtar badan uu caalamka ku leeyahay tan ugu muhiimsan waxay tahay conference-ga this year oo aanu hadda qorshaheygu yahay inuu ka dhaco gudaha Soomaaliya magaalada caasimadda Garoowe waxyaabaha halkan u imidna ay ka mid tahay jaaliyadda reer UK dadkooda intellectualka iyo community leaderskooda inaan la kulmo ku wargelino mataqaana conference-ga soo socda already dad aan la kulmay sida taqaadiirtaba ka mid ah balama kalena aanu leenahay berri sida dr bakistan dr cunaye oo iyaguna hawlo taqaadiirtii inay union u sameeyaan oo taqaadiirta gudaha capacity-gooda dhisaan marka ururku waa urur facilitation ka noocaas ah dabcan anaa goobjo ka ahaa 2013-kii Minneapolis Canada waad ku qabateen halkan London door conference waad ku qabateen markaan tookadan waxaad leedahay waa Garoowe lifteeda lagu qabanayaa sanadkan saas lagu balasay insha Allah dhinaca kale isku xirka qurba joogta waa BDF dowladda laftigeedu dowladda waxa calgaas wuxuu magacaabay warqad dowladda kasoo baxday uu leeyahay waxaan magacaabay shaqsi asagu sheeganaya gudoomiyaha qurba joogta Puntland inuu yahay in sideeda dowladdu ma magacaabi kartaa qofka qurba joogta baahidooda iyo shaqooyinkooda qabanaya na abukaro arintaas waxa weeye waa issue certificate leh runtii sida uu maqashaan u maqlay madaxweyne Cabdoulaye Calgaas waa wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii BDF buu ka mid yahay wuuna fahansan yahay hadafka loo aasaasay shirarkeedii oo dhan kuwa isagu wax ka abaabulay oo liidka lahaa iyo kuwa uu ka qayb galay sida shirka London oo kale oo keynote speaker ka ama kuraysa wasaaraha ah waad ka warqabtaa waxa weeye dadka qurbaha jooga waa dad civil ah dad dowladeed maaha waa dad civil society ah waa dad deegaanka kala duwan ka yimid waa dad duruufo kala duwan haystaan dadku iyaga xor u ah qaabka isku abaabulayaan maadaama inno wadamo joogno mataqaana civil society-ga aan dawladuhu farax la soo gelin waa dhici kartaa maadaama Puntland interest wadamo ay ka leedahay dad iyaga u wakiil oo dawladahaas ula xiriira inay uga dan leedahay laakiin qof laga xagga laga soo magacaabay jaaliyad uma dhigteed gareen karo qaabka ay u shaqeynayso waxa ay qabanayso jaaliyad xurbe u tahay waxa ay sameysanayso iyagaana is abaabula anagan oo ahaa ururkii aragtida koowaad oo qurbo joogto inay is abaabusho reer Puntland lahaa baan isku dayin inaanu shuuunta hoose faragano gashano qaabkan u dhisanay waxay tahay jabtarku inuu isagu is abaabulo
conditions by jira inuu mid garay ay tahay markay is abaabulaan jabtarkaasi wixii deegaankaas ay degan yihiin ama dal ha noqoto ama degmo ama gobol ay ku nool yihiin oo qurbo ha noqoto iyaga xor ah wixii guud oo dalkii loo qabanay baan ka midaysanay waa inta kaliya marka in umadaha la siiyo freedom ay iyagu wixii ay doonayaan inay qabtaan qaabka ay doonayaan oo qabtaan waa mid meesha ku jirta aad dad baan santahay dhinaca taleefannada waa eegi doonaa fikirkiinana waa soo dhaweyn doonaa waxaad kaloo wixii tala iyo tusaalaaba noogu soo diri kartaan waa daldhis at somali cable.t v conferencigii hadda aad london u timid bal nooga war kanadaad ka timid 3 days conference baad hadda halkan u joogtaa maxay ahayd ujeedadeedu conferenciga uu imid runtii ma ahayn mid bdf ku taxaluqa mid wuxuu ahaa shaqadeeda kale ku taxaluqa oo mataqaanaa urur kale oo aan oday ka ahay oo canadian friends of somalia dhahaa jira conference waxay ahayd dowladda ingiriiskii abaabushay dowladda ingiriiskii abaabushay conferencigaasoo ahaa conference looga hadlayo dadka diyaasbaraha ah dadka diyaasbaraha ah oo mataqaanaa wadamada kala duwan ka yimid sidii dalalka ay joogaan ay yacni collaboration ugala sameyn lahayn dhinaca sugista amniga bay ahayd arrin khuseysa marka canada la iga casumay waxaan ka mid ahaa speakerskii conferenciga khudbadaha ka jeediyey mar conference taa kooxad taxaluqa oo jaaliyadaha qurbaha joogu ahaa capacitiga aan kaga qayb galna capacity waxay ahayd ururka kale oo aan canada ka shaqeeyo aad iyo aad bal dhinaca taleefanadan fiirinayaa 1 iyo 2 waadna soo wici kartaan haddii aad xiiseynaysid waa maxay doorka uu ka qaadan karo qurba joogu waa su-aasha aan weydiin doono mudana faarax adiga laftigaagu qoraal ahaadna waa kusoo diri kartaa daldhis at somali cable sidoo kalena qadka taleefanka ayaad toos nooga soo wadaci kartaa maxaad u qabatay dhulkaagii ma jeceshahay inaad ku noqotid maxaa caqabada ka hortaagan tahay insha allah waa jecelnahay inaan aad nagala soo qayb qaadatay barnaamijka dhinaca doorka qurba joogta waddanka oo kale markaad tagtid waxaa dhalinyaradu waxay isticmaalaan 2 kelmadood oo ah qurba joog iyo qorax joog dhalinyaraday waddanka waxay kuleeyihiin nin waddan iyo soomaaliyeed baan ahay muqdisho garowa gaalkac iyo meeshay rabta aad u ha ahaato baan ku koray oon ku dhashay waxbaan ku bartay dagaalkiiba ay ugu kor dhacay waan adkaystay waan u dhabar dhigay intaasaan u taagnaa maanta markii xoogaa ifafaala yar soo baxday nin shalay ka cararay oon u dhabar adeegin oo qurba joogu inta waddamadaas barafkaa tegay oo soo xasilay oo soo degay maantu hadda kow yimid oo shaqadii igu ciriirayaa waxay raadinayaan in article ahaan qaar ba xataa fogeeyey oo yidhi baarlamaanku waa in laga soo saaraa shaqada xataa equality inaysan jirin number 1 qurax joogta in la siiyo wixii ka hara markaas qurba joogta in la offer gareeyo arrintaas sidee u aragtaa niyo arrintaas waa debate jira oo soomaaliya gudaheeda ka jira qurbahan aada mooda hadda inuu ka bilowmaday anigu dalka aad baan u tagaa hadda 2 bilood ka hor baan waxaan soo maray garoowe hargeysa xamar intaba isku soo maray runtii dalka waxa weeyaan dad sacrifice u sameeyo badan baa jira oo u dhabar adeegay oo institutionska localka a dhisay dhalinyaro badan oo dalka joogtay oo aan bixin oo qurbaha aadin oo dalalka dariska wax ku soo baratay sida suudaan sida maleeshiya sida bakistan sida kenya sida uganda oo soo noqday baa jira qurba joogtu marka horta waxa weeyaan waa soomaali dalka waa wada leenahay qurba joog iyo qorax joog iyo duur joog iyo mataqaana dibad joog waxa doontood ugu yar waa dad soomaaliyeed dadku meelay joogaanba waxa ugu badan oo stresska dadka qurbaha ku hayaan waxay tahay dhibaatada soomaaliya ka taagan qofku marka hadduu qurbaha ka tago oo dalka tago oo sacrifice sameynayo in la ihaanaysto oo magacyo loo baxsho magacyo aad xataa ka ceshoonaysa jiro dayus baro oo xataa loo baxshay baa jira runtii horta marka anigu dhinaca kalean kaa tusaya dhinaca kale waxay tahay innaga laftigeena wuxuu yihi intaada golaha tegin garnaqso innagu aan garnaqsano qurba joog adaanahay way jiraan dad qurba joog ah oo ku fashilmay qurbihii oo reerahoodii iyo caruurahoodii aan meel ku ogeen oo boorsooyinka intay xirxirteen maanta soomaaliya mas-uuliyiin qaarkood ka yihiin kuwa wasiira kuwa baarlamaan ku jira way jiraan anigu waxaan dhihi lahaaba dadka marka soomaaliya ay tagaan oo mas-uuliyad loo dhiibayo sida shaqo kasta marka qofka la hayrgareyna background la sameeyo qofkan meeshuu ka yimid dalkuu ka yimid muxuu ka ahaa ma aha qof wax qabtay ma aha qof shaqada uu sheeganayo oo resume ku qortay ee run tahay ma aha qof waxbarashada uu kaleem garaynayo mataqaanaa soo qabtay hadduu ahaa ha ilaa qofku markuu tiisa daryeelo tu kale wax ku daraay oo halkan guul ka gaaray qurbaha ah gudahana guul buu ka gaari karaa taas waa mid tan kale dhalinyaro badan oo waxay jirta qurbaha kasoo noqotay oo iyaguna intay contribution dalka ka geysan lahaayeen shabaab kubiiraba ka mid ahaa negative waxay geeyeen magac xumo bay qurbihii qurba joogta usoo jeedeen
كو دقن علس لو علنيه وقربيه كفش الموجودها اللي جاية جرا ما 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 مدى لعينه يه وحوي دقن علس ولو جين كرا ولو دقن كي جودها دقن حمو لا تجينا إيجستو مركز رنتي أنقلب بدن هدا كفيرسيد وحويان دلك سومالي مجرين كو إيشان يلعب عطان سنادوت هدي دور كقرب جوكت وماشة كمقية لا أجاها لغو قياس هل بليون أو دولارك سوى حويلة أو ذاتك هل ذو ذي هيا وذاتك قربها جوجا. institutions كجودها جرا ذاتك دسي وذاتك قربها جوجا. هيكل كدولة أو مانت جرا ذاتك سمين أو ذاتك قربها جوجا. قرب جوجتو و life length إسوماليا كناش هاي. مارك إن لا أندر ماين جرا أو لا أفلقادي أو لا عايمو فينا. at the same time وحي جرا أو أن إنه قد إن عنا failure أهنا إن أصحنا من لو بهي. نحن كله وحي جرا درس جوجا للي هذا. قرب جوكت هو بدن تاعي درس جوك هذا نتوسو أبارو حلبانو كنول ودن كييو خاله صار يفاميل كيسة ماجورت وقت كيسة أنت بدن هالكاس كنول وحلاقي يا بعض دودة إنه ودن غلان ودم هذا درس كا كونفليكت إنترست أو كمان إيمان كرتو هدي قف كاس وأن دوني إنه كل يردو معناه هذا نتا دل كاس وكله كله سوماليا إنك استوى حواجة سبتشك تيجي كبحسن تاي هدي أنا قرب جوك تلفش تصير راعو تتكاس وضمن الدرس كأكونول دلك الدجنائين حيرنية هذا أنا بارلمان كيو كلا كور كتيرة أرنتها سكال سواركتها أرنتها سوا أرن رنتي وما أركو أحسن ستي فو أرن حقيقة جرتها إن لا بارنا أي تاي واللي بعندو طلابك على خروسي قادلها أما وابسي دبيت كم بسي كلينها أو أه loyalty كي بابو كويشن قليا بس بوركين يدله ama baas barro etiopian leh oo hadana baarlamaanka Soomaaliya ku jira loyalty gooda xaqiiq jira waa su'aal meesha ku jirta oo in la xaqiijiyo u baahan tahay tan kale waxay tahay nin qurba ka tagay oo caruurtiisa halkan joogto oo guriga halkan ku leh oo intuu Soomaaliya taga masuul ka soo noqonayo maalintii doorashada laga raayna soo qararaya yaani loyalty gis xaqiiq jirta marka maybe in condition lagu xirado ka qurbaha ka imanaya oo ah in qofku reerkiisa soo rarto matalan in saddex sano inuu dalka joogo xaqiijiyo intuu san u ran gareen kursi yaani qofkii waa inuu u dan qada waxa decisions ka u sameeyay impact inay isaga ku sameeyay soo inuu ogaada laakiin markii caruurtiisa halkan joogto oo ehelkiisa halkan joogo oo uu go'aan ka gaarayo dal aan dadka ee isan caruurtiisa joogin oo isaga isa sameeyayna oo passport wata u barka soo qararayo waxa weeye dhibaato badan badalkiisaas ugu soo jiidmeys taasi ma aha markii inay meesha ka saarto dadka sansiirka ah oo san iyago sansiira tagay oo dhurufta dhaqaale oo reerkiisa halkan ku haysto ah yaani haduu reerkii raro een base inuu san gudhihi ku laheen oo taami ku qaadanayso dadka noocaas oo kala exceptional waa dadkaas in la question gareeyo ma laakiin kuwo badan oo in la question gareeyo ay tahay way jirtaa laakiin qodobka ka hadashay oo ah dadka wadamada daris ku nool oo ma taqaana parliamentarian ku magacaaban oo wasiir ku magacaaban oo diyaarada si saaran oo soo saaran yaani waa issue debate oo Soomaalida in ka hadashay tahay adiga dad ma san tahay een fikirkaaga adiga laftigaagu waa soo gudbin kartaa waa dhinaca taleefanka iyo dhinaca emailka ba waa dalis@somalicable.tv adiga laftigaaga maanta mudane faarax osman baan la jooga adiga laftigaaga waxaan ku leenahay hadii aad tahay mid dadaalay oo dantiisi ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya barnaamijku adigu ku furan yahay ahmiyadda barnaamijkan waa inaan adigana ku soo dhaweyno oo aan soo bandhigno waxa aad hayso si dadka kalena ay ugu dhiiradaan oo dhahan alleele yaa ana waan inaan meesha ka kaca waxaan ka hadalnay positive diaspora dhinaca kale hadii loo rogo waxaad kaloo ka dhawaajisay adaaba taabtayba dhaqan celis positive diaspora waa aragnay negative diaspora ma jiraa oo dhaqan xuma iyo waxyaalo aan macnaha anshaxayn iyo aan meesha geeyo kale negative waa jiraa qolada dagaal ku qaaday baan koo ka qayladda u doonta soomaali u doonta geerashaynta u doonta akhlaaq xumada u doonta waa issue jira in laga leexleexdanaysan ahayn negative waa jira mataqaana wiilasha yararka gabdhaha yaroo shaqaansada kuwa kasoo guursada oo jacaylka dadka isjecelka la dila negative waa jira kuwa u tagay inay aysan u adeegin dadka ay kasoo adeegtaan mas-uuliyad u qabta oo jeebka lacagta kasoo bixsado barina kasoo tagay u daqanaya waa kuwan sheego familiyadooda halkan joogan ee go'aanna ka gaaraya mataqaana dal aysan u daqanayn oo aan ehelkiisii joogin ama familkiisii isaga aysan direct u taabanayn maxaa yeelay haddii caruurtiisu ku nooshahay oo waxbarasho ay u aadeyso oo caruurtiisu ku nooshay ee xaaskiisa oo caafimaad ay u aadayaan
oo ay amniga ama amni xumaha noqoto ama amni wanaagga noqoto uu direct u sameynayo waxa hubaala qofkaasi decisions khaldan inuu san gaareen oo uu ka fakarayo maxay la gurigiisa taabanaysa laakiin gurigiisa haduusan meeshan aheyn decision ku gaarayo mid uu dhaqan asaguna u dagan yahay hotel ay ilaalinayaan amisa hotel ama waa mas'uuliyad buu hayaa waardiyu haystaa guri iska weyn adigu dagan yahay diyaarad buu sii saaran yahay soo saaran yahay dadka victimka ahna waa dadka masaakiinta ah oo lacagtoodii ay jeebka ay dhiiggoodii iyo dhacaankoodii canshuur inta laga qaado aan caafimaad loogu samaynaynin aan waxbarasho loogu samaynaynin aan amni loogu sugaynin aan waxba loogu qabanaynin waa issueska taagan oo ah doorashooyinka soo socda soomaalida inay ka fakaraan qofka aan mas-uuliyadda u dhiibanayna waa qof noocee ah ma yahay qof idna qanaya aad iyo aad aad iyo aad baad umahadsan tahay waana rajaynayaa runtii fikirkaas aad u quruxda badan inay dad badan kugu raacsan yihiin aan usoo noqono puntland iyo conferencyga soo socota garowe goormay dhacaysaa yaa target garanaysaan sanadka kan inaad engage garaysaan isu geysaan niyahow conferencyga wuxuu dhacayaa haddii ilaahay yaraahdo ama dateka aan hadda qabanay uu yahay december dhammaadkeeda way dhici kartaa doorashada federaalka ah sidii hadda ku socoto inaysan timekii loogu talagala dhicin kolley hadda already waxaa la yiray laba bilood bay dib u dhacaysaa august ma dhacayso waa dhici kartaa inay ka badanna dib usii dhacdo haddii doorashadaasi december iyo eriyada ay noqoto inaan kala leexino waan jeclaan lahayno annaga kaayaga marka maadaama aan flexible yahay aan dib u dhigano laakiin aimkayga hadda noo qorani waa december themeka sanadkan waa saddex qodob qodob wuxuu yahay qodobka democratization process oo ah in xukunka dowliga ah iyo go-aankiisa iyo mataqaana accountability-giisa iyo dowlad la xisaabtanku shacabkii dib loogu celiyo ay shacabka noqdaan ku wax dooranaya aysan noqon koox qol lagu soo xirtay oon ognahay qaababka ee soomaaliya maanta ku socdaan marka qurbajoogtu maadaama ay nahay dad wadamo democracy iyo doorasho kasoo qayb galay systemka mataqaana democracy u shaqeeya wax ka yaqaana soomaaliya 1968 ee ugu dambeysay door baa uga furan qurbajoogta wacyigelinta noocaasa dalka inay qayb ka noqdaan marka issuga democratization-ku waa one theme maaha inaanu thareedku nahay dowla jirta maaha inaanu siyaasad hoose aanu faraha la gelayno laakiin waa qaabkee dadka shacabka ah oo soomaaliyeed gaar ahaan dadka mandaqada puntland ay ugu diyaar garoobi lahaayeen democratization processkaasi maalintu yimaado si muxuu yahay democracy muxuu yahay xisbi muxuu yahay ahdaaf dadka isku baxaysan iyo qaabka noocaas qodobka labaad wuxuu yahay waa dhinaca socialka sidee dadka qurba joogtaa door uga qaadan karaan dhinacyada bulshada sida caafimaadka sida waxbarashada sida ceelasha sida qaabka noocaas oo kale qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay qodobka investmentiga ah waxaad la socotaa puntland maanta in airboor laga dhisayo airboor iyo waddo dowladdan way ku amaanantahay cabdiweli inay focus ka saarto kaabayaasha dhaqaalaha wax loogu yeero airboro iyo waddooyin iyo laamiyadii jiro burburo in dib loo sameeyo dekadda in la waasiciyo maxaa yeelay ganacsiga isku socodkiisa iyo dadka isku socodkiisa waxa fududeynaya wataa marka qodobka saddexaad wuxuu noo yahay sidee dadka qurba joogta ay door uga qaadan karaan kabista dhaqaalaha investmentiga dhinaceedii dalka inta lagu noqdo in investment lagu sameeyo annagoo dowladdana engage garayn doona maxaa yeelay dowladdu door bay ku leedahay maaha inay airboorada dhismahooda keliya ka fakartee waa sidee bay kusoo jiidi kartaa dadka qurbaha jooga ama canshuur dhaaf ha noqoto ama qof warshad shaqo abuuraya warshad raba in dhul sidii loo siin laha noqoto waa arrimo u baahan debate inta laga sameeyo in dowladdii iyo qurba joogta iyo civil society gudaha ku jiray iyo ganacsatadii intuba meel intay isugu yimaadaan ee arrinta iyada ah sidii loo fududeyn lahaa laga sheekaysto marka saddexdaa tiim buu ku saabsanaan doonaa conference isaga aad iyo aad waana saddex tiim runtii aad loogu baahan yahay tan democratization-ka ama shacabku inay bartaan codaynta inay iyagu soo dooran karaan dabcan habka hadda wax lagu doorto waa naqaana waa oday iyo beelo iyo 4.5 iyo arrin aad runtii aan justice ama xaq uusan ku jirin inteebaad isleedaha way ku qaadan kartaa shacabka haddii loo gogol xaariyo loo diyaariyo shacabku diyaar ma u yihiin one man one vote shacabka soomaaliyeed meelay joogaanba min raas kambooni ilaa raas caseer ilaa looyi caddo diyaar bay u yihiin in ay masiirkooda talada wax ku yeeshaan in dadka hogaanka u qabanaya ay ugu dooran karaan inaan qabiil la isku bahaysan ee la isku bahaysto araa iyo mabaadi dadku isku bahaystaan dowladaha marka mas-uuliyad baa saaran dowladda xasan sheekh sida hadda ujeedno xilka intuu hayo dhan waa ku fashilmay inuu hirgeliyo dowladda puntland dowladihii hore o dhan dowladan balla qaadan ma jiro democratization kulli waa ku fashilmeen maanta waxaa rajaynaa cabdiweli oo anin mutacalima oo indheergarada oo ballan qaaday haddana guddigii sameeyey muddo badan uma harin laba sano u haray labadaa sano
inuu boobsiyo processka isaga maxay waa process time qaadanaya waa process min magaalo weyn ilaa tuulo ilaa mi dadka wacyigelin loo sameeyay tahay waa magaalo ahzaab in register garay waxaan leeyahay waa barnaamij in ahzaab la register garay tahay waa barnaamij diyaar garowgiisa iyo resources ka galiya aad u badan yahay arinta iyada marka dadku waa u diyaar laakiin waxay ku xirantahay dawladuhu sida ay sansiirka uga yihiin oo u fulinayaan aad iyo aad waana rajeynayna arrintii waana dhiirigelinaynaa iyadoo dowladda dhinaca dowladda federaalkana laga sugayo doorashadan wixii ka dambeeya one man one food inay noqoto waxaana la oran karaa dee classic for example waxaa ah oo arrinta achieve gareeyey macnaha guushaas gaaray oo runtii in lagu ammaano mudan somalilan waa mudan yihiin somalilan axzaab bay leeyihiin waxay leeyihiin dadkii bay census ka sameeyeen mataqaana dadku mabaadi aan qabiil ahayn bay isku bahaystaan marka in lagu daydo waxa ay kaga horeeyaan oo loo baahan yahay puntland doorashooyin bay sameeyeen xor ah oo qof hal cod looga helay sida la socda madaxweyne faroole oo xulkiisa nabada ku wareejiyey maantana qof citizen u yahay way ku ammaanan yihiin marka in muqdisho caasimadii dalka soomaaliya maanta doorashooyin kala damacsan yahay meelaha soomaaliya ka mid a oo success story-ga noocaasa leh in laga faa'iidaysto oo aan loo aabayeelin qofku mabaadida hoose oo dadku kala duwan yahay waa mid meesha ku jirta aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhinaca taleefadanana waa eegi doonaa waxaan kaloo runtii aan boorinaynaa mar kale ku celinaynaa maanta mudane faarax baana la jooga adiga laftigaagu haddii aad tahay muwaadin dadaalay waad kugu soo dhawaynaynaa barnaamijka waxaad nala soo xiriiri kartaa waa daldhis at somali cable dot tv ayaad nagala soo xiriiri kartaa sidoo kale qaladka taleefanada waa idiin furaynaa insha allah mar dhow waadna soo wici kartaan waana rajaynayaa insha allah inaad doorkiina ka qaadan doontaan dhinaca kalena haddaan kusoo noqono yacni runtii dadaal badan muddo dheerna waad ku jirtay sidee baad u balansi garaysaa yani familygii shaqadii kale falwentarigan waa sacrifice badan baa juhdi badan baad gelisaa waxaa la oran karaa inaad dalkaaga u helisid sidee baad u manage garaysaa dad badan baa laga yaabaa hadda ay ku daawanayaan oo leh warnio anba waa jeclaan lahaa inaan waxun qabtay halkana reerkii halkana shaqadii halkana caruurtii sidee laisugu wadi karaa abukar waa su-aal muhiima oo meesha ku jirta ilaahay qudrad buuna siiyey awood buuna geliyey awooddaa uuna geliyey inta aynu ka faa'iidaysano ama percentageka aynu ka faa'iidaysano aad bay u yartay qof walba oo sanku neeflaah oo ilaahay uu caqli iyo cilmi iyo garaad siiyey wax badan buu qaban karaa waxay ku xiran tahay marka qofka inay kasoo go-do qalbigiisa waxa uu qabanayo inay tahay waxuu ku qanacsan yahay inay tahay wax uu aaminsan yahay inay tahay wax uu rabo inuu contribution ka geysto arrin sahlan maaha waa lagu caynayaa waa lagu xanaananayaa waa lagu xamanayaa ma garatay nin xil qaada eed qaada oo kale weeye laakiin in loo aabayeelo maaha maxaa yeelay soomaaliya kulligan bay inoo baahan tahay qof walbana waa sidii guri la dhisayo bulukeetigaas qaybta aad ka noqon doontid jaajuurkaas oo aad ka geli kartid taariikhda kolle waarubmaysada waar hakahara wey marka gaaladuna ayada tara if there's a will there's a way ilahay qudradu waana siiyey laakiin qofku taamkiisana waa manaaje garaysan karaa dalkiisana wax waa tari karaa laakiin qofku meesha uu joogo markuu wax ka qabto buu meesha uu ka fogna wax ka qaban karaa aad iyo aad su-aal kalaan ku weydiinayaa oo runtii qof walba mas-uula ama danaynaya dalka aan weydiiyo waana obiniyonkaaga puntland oo kale dadaan puntland diaspora forum waxaa loo sameeyey inay dhiirigeliso inay isku xirto inay samaha ka shaqayso puntland oo kale annual dowladda puntland budgetkeeda waxaa laba laab ka badan inta qaad looga qaato puntland waxaa madaxweyne u ah nin dhaqaalayahan ah in canshuurta lagu kordhiyo oo si walbo macquula loola dagaalo sidee baad baan macnaha bushgaraynaynaa sidee baad u aragtaa yacni waddan annual government budgetkeeda ay twice ka badan yihiin inta qaad looga qaato horumar noocee u gaari karaa waddankaas abukaro arrintan qaadka waa arrin gudaha soomaaliya dadka markay joogaan especially dadka siyaasadda ku taxalluqa sensitive ku ah dad badan oo ku qanacsan oo mabda aad aaminsan tahay oo jambiyanka u tahay kugula qanacsan oo aan ka hadli karin baa jira iyagu kuma sheegayaan waxayna uga hadli karin waxay tahay dowladaha dariska ah weye meesha qaad ku yimaada lacagtaanana meeshay ku dhammaato oo lacagtan dollarkii aan inagu xawilno reerkii cunto ugu darnay inta qaad lagu cuno ay ku dhammaanaysa aakharka waa meelahaas dadka marka xukuumada maanta gacanta ku haya ama gobol ha noqoto ama regional government ha noqoto ama ha noqoto federaalke waxa weeye dad badan oo aan ilaa soomaaliya ay xor noqoto oo cagaheeda ku istaagto oo sovereigntigeeda soo noqoto aan ka hadli karin oon ku dhiiran karin oo badan baa jira oo siyaasiyiina oo markay si private hadday kuula joogaan laga yaaba inay kuu sheegaan runta laakiin public aan qiraynin oo aan dhihi karin laakiin waa arrin jirta
oo xaqiiq ah Soomaaliya hadaan laga qaban qaad waa dadka waxa weeye waa dad wada daroogaysan anigu waan tagay Soomaaliya magaalooyinka waliba ha sii kala gobolada iyo magaalooyinka bahalka cunistiisa iyo keenistiisa ha la sii kala badsado laakiin ka gees uu saameeyay wuxuu saameeyay miyigii buu saameeyay qofka reer miyiga oo caanateelka af Soomaaliga lagu yiraahdo oo caanaha keena markuu reerka ku noqonayo galabtii caraabayo wuxuu qaadi jiray sonkor wuxuu qaadi jiray caleen wuxuu qaadi jiray bariis maanta wuxuu sii qaadayaa qaad geel jirihii meeshii golihii geela wuxuu ku cunayaa qaad buu ku cunayaa marka ayaan darada jirtay yacni ilaa xataa culturekeenii bay saameysay miyiga ahaa bay dhibaato arrintan ku haysa waa arrin u baahan marka awareness waa arrin u baahan in lagu dhiirado laakiin dadka maanta jooga dadku kugula dhiiran kara ma aha walow ay kula fahansanyihin wax kaa laysta aad iyo aad dhinaca kale siyaasadda waad ku jirtaa puntland diaspora forum aad jeer u ahaatid laakiin xaaladahaad ka warqabtaa muqdisho haddaad soo martay doorashadu dhinaca siyaasadda haddaan fiirino ma isleedaa way dhacaysaa waqtigan hadda maxayse tahay caqabadaha hor istaagi kara inay dhacdo doorasho doorashadu august horta dee waaba joognaa waxa dhacayaana ma jirto realitig marka la sheego maxaa yeelay waxyaabo ka horeeya jira intaan doorasho dhicin lama soo xulin mataqaanaa golihii baarlamaanka aqalka hoose aqalkii sare oo very sensitive issue ah not only xulistiisa inay issue tahay sida gobolada loogu kala qaybinayo gobol kasta intee buu heli doonaa kursi ama qabiil kasta intee kursi heli doonaa baa issue noqon doonta waxa issue noqon doona issue-ga ah oo la leeyahay halkii qofba konton qof baa dooranaysa konton qof sidee lagu keenayaa baa issue noqon doonta qabiiladee la siinayaa kuraasta issue noqon doonta qabiiladee laga tegaya baa issue noqon doonta waa issue sensitive ah anigu haddaan yacni qiyaas ku qiyaaso anoo og wax badan soomaaliya axbaasheeda koob ismalihii sanadkan gudihiisa doorasho baa on time ku dhici karta sida ay u qoran tahay warqadaha loo qorana ku dhici doonta bay dhabood u jeeday warqadihii lasoo qoray mas-uuliyiinta madaxweyneyaasha gobollada iyo madaxweynaha federaalka dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaruhu ay soo qoreen already day dadkii ay qabteen half waa lasoo dhaafay wax qabsoomayna ma jirto maxaa hortaagan waa issue dhibeedkeeda u baahan aad iyo aad gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay dhinaca jaliyadda puntland ee london shir gooniya oo rabtid inaad announce garaysa ma jirtaa waa maxay baaqa halkan uga diraysayd iyo baaqa ugu dambeeya general iyo puntland ahaanba soo dhowo si gaara reelanan ulama la hadlayo waxaan ula hadlayaa soomaali meelay joogta reer puntland meelay joogaan xataasina maadaama somali channel uu yahay universal somali cable sorry somali cable caalamka o dhan laga daawanayo waxaan leeyahay dalkeenu wuu inoo baahan yahay qofku maaha physically inaa u tagtid adoo meeshaada fadhiya waa contribution ka geysan kartaa contribution dhaqaala geysan kartaa contribution moral ah oo dadka wax qabanaya inaad taageertid baad geysan kartaa contribution voice ah hadalku marbuu hiil gala baad geysan kartaa qofkii tegi kara fasaxyada intaad u qaadan lahayd sbain iyo marokiyo meelaha aad lahaydeen qofku inuu dalkii aado oo institutionska gudaha jooga mataqaana capacitygooda wasoo dhiso noqon kartaa reer puntland hadaa si gaara uga soo noqdo waxaad ka warqabtaan maanta erboraa la furaya dekadaa la waasicinaya jidad baa la fasuuraya haddaan shacab tegin erboradaa oo isticmaalin oo dalkii aan lagu noqon oo aan hoteeladii la camirin oo aan dhaqaalihii la camirin oo biibitooyinkii la camirin waxaan ku ammaanayaa shacabka somalilan waqooyiga soomaaliya qurbajoogtooda waxaan ku ammaanayaa siday u jecel yihiin dalkooda siday samar kasta ugu safraan siday fasax kasta ugu safraan indhahaygaan kusoo arkay oo hoteelada u camiraan oo aqaladii u kiraystaan oo dhaqaalihii localka ahaa u dhisaan soomaali inta kale inay ku dayato oo dalkii lagu noqdo oo dalkii haddaadan waxba ka tarayn xataa adaa u baahan dalka adaa u baahan caruurtaada u baahan dhaqan bay kasoo qaadanayaan luqad bay soo baranayaan ehelkoodii bay soo baranayaan dalkoodii bay soo jeclaanayaan yacni attachmentiga wadaniyadda ah oo identityga ah oo caruurteena maanta qurbaha aan la yaabsanahay maxaa ka khaldan aan leenahay waa caruur aan identity lahayn in la sacrifice gareeyo lacagaha hagbada bua lagu galaa ifka lagu dhexal baa laidiin baxshay guryaha kasoo dhisataan soomaaliya caruurtii lacagtii laidinkugu dhiibay guryaha ku dhisateen gurihiina waa haawanayaan gurihiina tagtaan oo caruurtii geysaan oo dalkiina jeclaataan waa mid meesha ku jirta oo qurba joogto meelay joogto guud ahaan gaar ahaan reer puntland aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa faarax cusmaan waa guddoomiyaha guud ee jaliyadda puntland diaspora forum oo galabta barnaamijka nooga qeyb qaadanayay aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mudan sidoo kale adiguna haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisi ka adkaaday waa lasoo xiriiri kartaa barnaamijka waa daldhis at somali cable t v galabta se waa aniga iyo faarax iyo farsamayahan bocor waxaan idinkaga tegaynaa intaan kano kale ku kulmi doono wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu
ما تهي مدة ذالي ودن كيس كات كذا ودل كيس وحترايا وبرنامج كي دلس وصومالي كيبل بطلق علي إنه كبري يكون اللي رجليه دبنسكا بلارن دل كصعدة وحنو لا نهي هدي أتهي قف ذالي ودن كيس كات كذا ودل كيس وحترايا كبت وقفوا فرنتاي لا سحرير برنامج كان دلس waxaan kala dawadeysha ku codsanayna hadii aad haysay sawirro iyo muqaalo qorax badan lala wanaag ana iloobin magacaaga iyo meesha aad muqaalkaas ka soo dirtay ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga wadanka fadlis kala walbo jimcaha lixda maghribnimo UK time ama sideedda fiidnimo Soomaaliya midnimada doonaale وعكستها وتقعتها وتبشي بيتحلي